maryan magaalada baydhabo markaa se u xamishay intaasoo dadah dawladdii iyo qoysaskoodii iyo shaqaalihii iyo ciidankii iyo dadka se u kala degeen magaalada daxusud wallahi horta magaalada ma aragtay sideedoo baydhabo waxay aan ku tahay martay surka weligeedayna ku fiicneed sanadkii 2004 ayaa dawladda soomaaliya ee federaalka ku meel gaarka lagu soo dhisay waddanka kenya waxaana madaxweyne ka noqday marxuum cabdullaahi yuusuf axmed bishii juun 2005 ayay soo degtay gudaha waddanka waxaana ay ka howlbilowday magaalada jowhar oo ay degreed muddo 7 bilood ah halkaas oo ay ka guurtay bishii febraayo sanadkii 2006 ku soo dhawaada qaybti koobaad ee wareysiga aan ka qaadnay maryan saylaac iyo maxamed cadaawe waxaana qaybtan ay ku saabsan tahay hadduu allah wadani ogolaado sida dadka reer baydhabo iyo guud ahaan magaalada baydhabo ay u soo dhaweeyeen dowladda oo si kadisa ku degtay magaalada baydhabo bishii febraayo sanadkii 2006 maryan baydhabaad joogtay 2005 sheekooyinkii kuugu weynaa magaalada baydhabo gaar ahaan markay Itoobiyaanka soo galeen aan u malaynaa inay baydhabo weliba xiiso gaar yeelatay war markay dowladda deganeed bay caasimad ahaydo ku meel gaar ah oo mataqaana madaxweynihii iyo dowladda ay joogto waxay iga sheeg magaalada baydhabo wixii markaa ka socday aad xusuusato dowladda markay soo degtay say magaalada u ekayd wax iska bedelay horta markay dowladdu ay soo baydhabo soo guurtay dhaqdhaqaaq badanaa magaalada laga dareemayay waayo dowladda dhan halkaas soo guurtay dhaqdhaqaaqii ganacsigii dadkii waxyaabo badan ay isbedel ah ayaa dhacay waxaa kaleeto dhacay in henuriyaal badan oo hadda maxamed uu kamid ahaa iyo ay kamid ahayd marin qalanjo iyo dad badan iyo catooshi ayaa noo yimid magaaladii sida warkiga ka tabinayeen marka magaaladu waxay ahayd magaalo aad iyo aad maaragtay laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo tiro badan oo dhinaca siyaasadda ahaato dhinac kasta ayaa laga dareemayay marka xaaladeed saasay ahayd saxaafaddii magaalada joogtay marka maxamed saxaafad ugu weyn oo tabinaysan saxaafadda xilligaas xiiso gaaray lahayd ayaalo waxay ahayd xilligii soomaaliya ee caalamka iyo meel kastaba isha ay ku hayeen gudaha dalka laftirkiisa waxayd markii la yiri dowladdii soomaaliya oo imbigaati lagu soo dhisay ayaa soomaali usoo guurtay jowhar ay soo degtay markaas muddo jowhar soo degneed bilooyin kadib markay baydhabo soo degtay marka markaas ayd markii ugu horreeyey ee baarlamaan 275 xildhibaan hal mar ay fariisan gudaha dalka ay ku shiraan baydhabo ay ku shireen waa markii ugu horreysay taariikhda oo xildhibaana soomaaliyeed ee gudaha waddanka ay ku shiraan ay ahayd markaas waxaa baydhabo yimid dhammaan saxaafadda caalamka iyo kuwa localka soomaaliya idaacad ama warbaahin soomaaliyeed oo afka soomaaliya ku hadasho ka maqnaa iyo kuwa wax tabiya ka maqnaa ma jirin soomaaliya lasugu yimid 275 xildhibaan waxaa dheeraa kumanaan kale oo soomaaliha oo la socday xildhibaanada shaqaalaha ahaadan qoysaskooda ahaadan dad yiri ha ahaadan dowladda lafteedan soo arkaynaa dad xildhoon ahaa ha ahaadan beelihii soomaaliyeed oo dhan qabiil ka maqnaa baydhabo xilliga ma jirin marka waxay ahayd waa xilligaas farti dhaqaaqdaba news ahaa magaalo wada news ay ahayd maryan magaaladii baydhabo markaa se u xamishay intaasoo dadah dowladdii iyo qoysaskoodii iyo shaqaalihii iyo ciidankii iyo dadka se u kala degeen magaalada daxusud wallahi horta magaalada ma aragtay sideedoo baydhabo waxay aan ku tahay martay surka weligeedayna ku fiicneed marka si kastoo ahaataba way xamishay oo waxaa suura gashay in hoteelo hore u xirnaa jirin xitaa in dib loo furo dadka qaarkooda guryahooda dadka aga baxeen oo ay dejiyeen marka magaalada si aan caadi ahayn ayaa dowladda markaasi ay usoo dhaweysay magaalada natalka fursad ay u ahayd inay dowladdii timaado because dhaqaalihii ayaa kor u kacay isdhexgalkii iyo dhaqankii wixii dhan ayaa horumar sameeyey marka magaalo si aan caadi ahayn ayay usoo dhaweysay xitaa dadka qaarkood dadkay kusoo degayeen dadka reer baydhabo martisoorka waxay ka joogaan meel laga soo dhismayaasha iyo adeega bulshada iyo jidadka iyo magaalada maxaa laga qabtay wax badanaa isbedelay ayaan low inkastoo horumarka dhanka wadooyinka aan waxba laga qabanin haddana dhanka dhaqaalaha magaalada aaday u horumartay dhismooyin badanoo kusoo kordhay dadkii magaalada deganaa waxay jaanis u heleen guryahooda inay kareystaan inkam kasoo galo dad badanoo shaqola'aana inay shaqo u abuuranto sidoo kale muxuu ahaa shacabka waxay aada ugu wanaagsanaa xilliga sida maryan ba ay sheegtay martisoorka dad badan oo keligoodii mida markii dambe iyagoo famila ka laabtay marka horumar badanaa ka dhacay magaalada baydhabo ilaa muxuu ahaa hadda laftarkeeda oo dee isbedelo badan ay soo mareen
still bedo wa waxay heysa Soomaalida dhanakooda nool way ana og in aan loo diyaarin markii baydhab loo soo guuray oo aan loo diyaarin dawladda inay degto ay xamisho oo si kadis ay dawladdu ku timid magaalada baydhabo een markii waxa ka wada dadkii magaalada guriyihii iyo deegaankii xaqee xaruma noqday oo dawladdu kala degtay maray dawladda horta een baarlamaan ahaan wixii ku shiraa in meel oo ADC la yiraahdo ADC dawladdu markay soo tageysay iyo markay ka tageysay farq weyn ah u dhaxeeyay waxay ahayd meel hool aad u weyn oo cuntada lagu keydiyo ay ahayd in burbur badan waa ka jiray dhisma ahaan marka la fiiriyo in wareegisay in laakiin intay sii joogtaba waxba dhismayay hormar la gaaray waxba isbedelay marka dawladdu waxa qarkood ay wada degeen hoteelo qaar ayaa guriyo kireystay xilibaana ayaa wasiirada qarkood guriyahoodii ee iga digayeen qaar dhinac xafiis nooga ahaa dhinacna ay ka degnaayeen qaarkood xitaa familidoodu yimaadeen gurigii ayaa dhinacna xafiis u ahaa dhinacna familkooda ay ka degnaayeen qaabkaasi ma aragtay ayaa loo wada degay een meela qaarkood waxa jira xitaa bisha soo kaleeto xilibaane iyo wasiir ayaa degnaa marka hoteelada sida aday aan sheegay hoteelo ayaa furmay oo dib loo dayactiray si dadku xilibaanadii iyo wasiiradii iyo imni kale dawladda ka tirsanaa iyo si ay u degaan marka qaabkaasi ayaa loo wada degay marka madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo xagee degay madaxweynaha wuxuu degnaa madaxtooyada madaxtooyada waxay ku taalaa een baydhabo een airport agaarihiisa ay ku taalaa meel aan sidaa aan uga fogeyn ADC oo ahayd meesha ee markaasi een baarlamaanku ay ku shiri jireen madaxweynaha ra'iisul wasaaraha in wuxuu degnaa guri adna meel magaalada xoga ka yara fog ma aragtay magaalada gudaheeda waa hadda marka la fiiriyo baydho laakiin markaasi waa la fogeyd magaalada hadda dhisantay marka hadda magaalada waxaad moodaa inay hadda gudaha kaga taalo een gudoomiyaha baarlamaanka la sanad sidaas oo kaleeto guri kaleeto oo cadaada ayuu degnaa marka sidaas ayay u kala degnaayeen aad iyo aad magaalada baydhab aad joogtaan dawladdii aad degan howlo badan ka socda markan waxa dhacay warkii ugu weynaayo ah in Itoobiyaan soo geli doonaan wadanka Itoobiyaanka intay soo gelin wadanka oo caalamku maqal idinku goormaad kugu horeeyay aragteen maxamed aan ku bilaabo een ayaanu sideedaba baydhabo adaa xusuusteen dhinaca koonfurta ee Soomaaliya gobolka Gedo kaliya ka xigta Itoobiya iyo Kenya aad isugu dhow yihiin marka loo eego diris ahaan waxay ahaan jirtay xilliyadii hore meesha wadanka laga difaaci jiray airport baydhabo ku yaalo atana khaldina waa airport saddexaad ee ugu adag ee loogu talagalay diyaaradaha waaweyn inuu xamilo ayna ka kacaan marka taa darteed muxuu ahaa waxay aad ugu dhawaayeen lamana ogaan kareen inta badan inay wax joogaan iyo in kale xuduudaha aad ugu dhawayd marka waxay ahayd xilligaas xilli dawladda Soomaaliya ee dawladdi markaas federaalka ee kumelgaarka ahayd ee Soomaaliya ee Alaan Xasan madaxweyne Cabdiraxmaan Yuusuf ee madaxweynaha ka ahaa in cilaaqaad ila lahayn Itoobiya oo baarlamaanka laftirkiisa markii dambe uu ansixin doono in muxuu ahaa ee wadamada diriska ay ka soo qayb galaan inkastoo markii hore lagu murmay la lahaa yaan imaan Itoobiya iyo wadamada diriska haddana markii dambe waxay noqotay in la ansixiyo muxuu ahaa in ciidamada Itoobiya ay soo galaan baarlamaankan uu ogolaaday way laakiin intaana baarlamaanka uu ogolaanin ka hor waxaa jiray saraakiil imaanay xilkaas maxkamadda xamar haystay waxay lixdi bilood ee wadanka aad muxuu aha xamar iyo agaaraheeda loo amaanayo amnigeed iyo isbedelka wadanka Soomaaliya ku yimid way haddana dhinacan kalena isbedelka la ka socday dawladda deegaaneed nidaam dawladeed iyo system dawladeed waxa ka jiray baarlamaan shiraayo 26 February 2015 markii uu horeeyay baarlamaanka shiro taariikh badan halkaan ka dhacay marka saraakiil ay imaanayay aniga kama fogeyn meesha madaxtooyada xaafadeeda meesha ay deegaan ku aha marka jaansa badan oo haddana meelaha qaarkood aan ku galgalay waxay i saamaxay inaan waxyaabo badan hareeraha wixii ka socdo aan ogaado marka saraakiil waan arkay goorma aragtay kugu horreysay aragtay inuu dadkani aysan Soomaali ahayn Itoobiya 2006 horaanteed aad bay u mahadsan yihiin maxamed cadaawe iyo maryan saylac oo qaybtan uga waramayay sida magaalada baydhabo ay ahayd iyo markay dagtay dawladda Soomaaliya sida xaalkii magaaladu isku bedelay iyo dadku say u soo dhaweeyeen qaybta labaad ee wareysigana waxay ku saabsanaan doontaa qaraxii uu ka badbaaday Alaa naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed bishii September sanadii 2006 markii uu degay magaalada Baydhabo qaraxaasi oo ahaa kii ugu horeeyay ee ka dhaca gudaha wadanka Soomaaliya marka leego ee loo adeegsaday qof qarax isku soo xiray oo qorshihiisu ahaa inuu qaarajiyo madaxweynaha inta ka horeysa waxay noo ballanaynaa inaad ka mid noqoto kumanaanka kun ee Soomaalida ah ee maalin walba ku xiran ha noolaato
waxaan idin leenahay nabad gala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxan oo aato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama sabskriber ka noqoto barta YouTube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno. Waxaad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha ha noolaato, taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.